habeen wanaagsan daawaday liibaan maxamuud shiikh ayaan ahay waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu doorkaran warka habeen waxaana ku daawan doontaan waalidiin kulan isu imaatin ah ku yeeshay magaalada muqdisho waxa ay dowladda soomaaliya ka dalbadeen in xogta caruurtooda oo maqan ay la wadaagto midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya doorashada 2021 waxay ka digeen in la siyaasaday walwalka waalidiinta dhallinyarada baadigoobka ugu jirta madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan shiikh aadanna waxa uu sheegay in waqtiga doorashada dib loo dhigi karo balse 8 Febraayo ay ku eg tahay muddada xilheynta madaxweyne farmaajo wararka kale ee caawa daawad doontaana waxaa qayb ka noqonaya siyaasi jir cali madoobe oo hore uga baxay xisbiga uu cid kadib khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo guddoomiyaha xisbigaasi faysal cali waraabe waxa uu maanta dib ugu laabtay xisbiga uu ka baxay ee cid intaas waxay ahayn qodobadii ugu doorkaroona warka habeen ee telefishinka mustaqbal u diyaar garow daawade warkaas oo faahfaahsan gurow insha allah isku soo noqod wanaagsan waa 20-ka bisha Janaayo sanadkan 2021 waxaan ku bilaabayaa waalidii soomaaliyeed oo kulan isu imaatin ah ku yeeshay maanta magaalada muqdisho waxa ay dowladda soomaaliya ka dalbadeen in xogta caruurtooda oo maqan ay la wadaagto muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo shacbaxayay warar sheegaya in dowladda soomaaliya dhallinyaro tababar ciidan loo qaaday ay dagaal gelisay islamarkaana laga dagaal geliyey qaybo ka mid ah dalalka etoobiya eritreya balse dowladda hadalkaasi gaashaanka ayay ku dhufatay waalidiintan oo kulanka isku imaatay ka muqdisho ku yeeshay waxa ay madaxweynaha soomaaliya ka dalbadeen in xogta caruurtooda uu la wadaago ama meydadkooda uu siiyo haddii ay geeriyoodeenba waa sida ay hadalka u dhigan maantay hadafka halkan iskugu kaaya keenay iyo hawshaan la kulmisay waa arrin aad iyo aad murugo dhowu hayse weeye beerkayagii baan weynay keliyahayagii baan weynay ubadkayagii baan weynay dowladdii naga qaadayna waana maqli weyday waa wax kastana waa ka hadalnay wax jawaabana waa ka weyn ma ahan dowladdu inay isandhatirto isna dhagatirto isna carab tirto waa inay ka hadashaa waxa ku maqani waa dad xoolo ma ahan haddii ilaahay kuu reeya badeeco ma ahan dad baa ku maqan dowladdu waa inay dadkaa noloshooda sheegto ama geerideedu sheegto ubadkiini la askareeyey etoobiya laga iibshay iyo eritreya la geeyey iyo aksum baa lagu laayey madaxweyne waxaas waa u adkaysan weyna annaga waxaan aqbalaynana ma ahan codkaaga caddee wax sheeg ninka ragga ahay waxaa fiican inuu wax sheego shacbiyadaana wax u sheeg shacbiyadaadi weeye ummaddii adigu aa madaxweynaha u ahayd weeye sidaan inaa walbahaar hal kelimo oo adiga aad odhan kadhid inaa walbahaar iyo walwal ku abuurtid maahan magacayga waxaa la dhaha faadmo yuusuf kulane waxaa iga maqan wiil wiilkaas oo laga qaaday bishii sanadkii hore 2019-kii bishii 10-aad 15-keedii wiilkaas ilaa had xilligan hadda aan joogo weli wax warar kama maqlinin waxaa marka hore wiilkaas loo qaaday ilmaha waxaa la yidhi dugsi sar uu sanadkaas dhameeyey waxaa la yidhi jaamacad qadar ah la ydiin geynayaa ilmaha waxbarashaa laydinku wadayaa kabacdi waa laydin soo celinaa haddii ilaahay idmo ilmahana saasaan ku dhiibnay wixii ka dambeeyana wax warow waa ka weynaba waxaa noogu soo xigtay in la dhaho ilmihiinni waa baabe-en waxaa laayay bahalka tigraalaysay madaxweyne abii baa la siiyey balaayo iyo hog baa noo socda annaga waa ma seexanno ma harsanno ma hoyanno bila aadan baa nahay ilaahay baana abuurtay idin kale ilaahay baa idin abuurtay waddankana idinkaa dowladka madaxweyne waxaan kaa rabnaa ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid inaad ilmaheennaas hadday dhintaana meydka noo keentid hadday nool yihiinna nolosha noo keentid ilaahayna aad ka baqdid baan rabnaa adduunya waa waxaan aqara la tegi doonaa maanta qiyaamaha ilaahay waa kula xisaabtami doonaa shacabkan adaa mas-uul iyo madax ka ah allaha ku abuurtay ka cabso wadnahana fadhiya cunto ma cunno ma seexanno ma harsanno allahay ku abuurtay ka cabso ilmahani waa maqan yihiin waa weynay meel ka raadina ma naqaano adaa ilmahani naga kaxaysa ilaahay ku abuurtay ka cabso haddaad ra-iisul wasaare leedihiin iyo haddaad wasiir baarlamaan leedihiin iyo haddaad bahalkii leedihiin kulligii intaa isku tagteen ilmahani noo keena hadday dhintaana maydka noo keena hadday nool yihiina noloshooda noo keena xilligan tababar ilma kuma maqaadaan adduunka dhan waa lawada keenaa kuwaad eritreya ku xanayseen maxaa fariisiyey mud adduumaadko dhan baad ka soo daldalaysaane hameenii maalin waa taagana mana harsana mana hoyna waxa dhaca iyo waxa jiraan waa ognahay ilaahay ku abuurtay ka cabsa madaxweyne annaga nala tixgeli nala hadal shacabkaagii baan nahay allihii ku abuurtay ka cabso
المهني جواب دقدق أنا قصي. أبى شو ظهر تانصوب بلابو. أنا قتون كو أهر يوحنا جلعي أو الدولة دتون كو نجا جلعي. مركي اللي يري المهني قدر باللود دقيا. أو سداس أيدد يرهذا نقصا أورورشا أو أضي على يرهذا نورورشا أو سراكيل أورورساي أو ليس كاس لجو حريجي أو نبضنا يوسميين ده بدنا قدر لجو هاي تون كي أهر يهرت الدولة دحلي قاسمبون نجلعي. إلى أي مركان أو أن شغننا وعن نوصو يريسا تون كي هرو سيدي نوغو باقيا ايا وحي نوصو يريسا ديباتدو دا ايا وحي عبا ميديا هيا دون كودان قرهباي ماركي او ريسا وحي اهي تماني تضباد ديماتاي لابا بلود بان وريغيني انتاس الباب كستو دولة دوان قراعني هل قفو او نقاقن ايا حكومة دا كترسن مجدو انتا ديباتون باس عطي او دكتين نيا على القلب جاي نكسو داعيسي هرداي هياد والاقتغي دولة دونا معهان وهو عدد والد كي دلا تشوغا وشعب كيدي الدوم الله صوغا تي معها قفك اسكاري نقنا ياه يكاد قفك اسكاري نقنا يا ابي هو يولي ابي هو يقدم بيا هدي دولة دو اي حميس اسقنا وناتين ميو مركع وعن عطسانينا او دولة دو كعطسانينا دادك انتا نقمقنا او ان لا نهي او واح نوشيغا ان لا نهي او عيد دولة دا كترسونا نيقن عيسا ان لان نهي او دولة دو اي مارة وحان شرين كسو قادة دادك شعبي قاها انا يسيدا وقود اقصيها بدن دولة دو نيقن عيسا ادون كو دنبا وركان كالقاري ايادا ويا الهي با حقيقة دا اوغ ايادا ان با كفكتا دولة دا اوغ دادكاس هداي نوليهين يا هداي دين تيمبا انا دولة دو نيقن عيسا او اي شعب كيدا دا جيسا او اي قن عيسا او واحجر هداي يرى يهداي واحجر ايهين جاري والو دا تشوغي اي رهدان ورشا عب كيجي وحاس صنبا داي دولة داي تراضو هدي اي نول يهين او وحا لشيغ يا برنبغان داي تاينا ان اي دولة دو كان داشو او اي دو لفت كيدو اي سن دولم يقرن يوح لقوض اي سن دوشة سارن دولة دا انتاسان كعطسان اينا عطسي دير اي عطسي قابن انتوا ان اي نتيخي قليسو وين اي نت بنيو آدم بانو نهي المان نغمقان كوا نغمقان او سيداس نوغو ديبايسان هداي ايدي يمادان والد كستو وشيغ يا ديب كيلوغ جيستي صورت قلنا معها والد كيسين تو قويو انو نكرا وشقويو وحا يغمقان والالكي الى دشوه يدي اباه دلين وحو نغمقان يهي سند يشن بلود الا يهد واح جواب اي واح ورا كما هينو دولة دا صوماليا وحان قعد صن لهين المهن سيدك دقاينا واربحينو وسو بحيان هداي نوليين يا هداي دنتين انتبا انتا سان قعد صن اينا مدحوينا اي لوز وزارة ادمان امد اسلام كميل والبايو جوان اينا واربحين تيدا الماس هداي نوليين هداي دنتين انتبا نسو قارسيان maalmi ugu dambeeyay magaalada muqdisho ayay hablaheen badan ka jirto oo ku aadan in dhamaan caruurtii loo qaaday atoobarka ciidanka intooda badan la dagaal galiyay balse dawladda Soomaaliya wali way aamusan tahay marka laga reebo in gaashaanka ay ku dhufatay wararka sheegay in caruurtaasi la dagaal galiyay dhinaca kale isla wararka waalidiinta iyo sidoo kale caruurta qusay hadaan si aan baqadana midowga musharaxiinta doorashada 2022 waxa ay ka digeen in la siyaasaday walwalka waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalinyarada ka maqan baadi goobka ugu jira Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa ka waramaya arrinkaas waxaan anagu aaminsanahay arrin la yareysan karo oo dawladdu ay oran karto waa arrin siyaasadeed dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehantahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo aad baan wax u nahay midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2022 oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday arrimaha amniga doorashooyinka xaaladda gobolka Gedo iyo walwalka waalidiinta Soomaaliyeed ee sheegay in dhalinyaradooda aysan ahayn rag iyo ruux afayeenka midowga musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo warbaahinta la hadlay waxa wax laga xumaado ku tilmaamay dhalinyarada maqan walwalka waalidiinta iyo warciinta dawladda dhexe Soomaaliya oo ah in ay ku tilmaamtay arrimo la siyaasadeeyay Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa maqaam sare geeyay walwalka iyo cabashada isbarbar socda ee waalidiinta dhalinyaradoodu maqan tahay dawladda federaalka Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay waxay ka dalbanayeen waa waalidiinta in loo soo bandhigo xogta ku saabsan caruurtooda waxaan leenahay arrintan arrin fudud ma aha arrin sahlan ma aha waxa la sheegay waxa weeye tiraad u badan oo dhalinyaradaasa oo waalidkood runtii ay ka warla yihiin ama aan wax war haba yaraatay ka haynin muddo dheer waxa mudan inaan xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan inay social media ka hadlayaan inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobolada dalka ay ka qabanayaan arrinkaasi waxaan anagu aaminsanahay arrin
la yareysan karo oo dawladdu ay oran karto waa arrin siyaasadeed dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo aad baan waxu nahay afayeenka midowga musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed waxa uu dhanka kale sheegayaa in heshiiska tababarka ciidanka uu yahay mid ku saabsan sharciga dalka lagana warhayo dalka la geynayo isla markaana la soo bandhigo marka la qaado iyo marka ay dalka dib ugu soo laabtaan sidaas awgeed dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay in walwalka waalidiinta dhalinyaradaasi inay ugu sii dartay kadib markii wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu ka gaabsaday in Eritrea loo qaaday mar la weydiiyay su'aasha waxa la yaab leh arrinta ku saabsan tababarka ciidamada waa arrin ku saleysan sharciga dalka heshiisyo in lala galo dawladaha tababarka runtii inoo fidinaya waa arrimo aan qarsoonayn oo aynu ognahay dalalka qaarkood markii tababarka u baxaya daacadaha iyo TV-yada laga sheego arrinta la yaab kale waxa weeye dhalinyarta faraha badan ee la leeyahay waxa la geeyay dalka Eritrea oo wasiirku markii la wareystay ee wariyuhu u weydiiyay inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhalinyar Soomaaliyeed dalka Eritrea uu ka jawaabi waayay oo uu ka meereystay waxaan aaminsanahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayay maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhalinyaradoodu meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladdu halku socon tahay qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyarada ka maqan tahay oo mustaqbalka la waxay sheegeen in ay heleen xog la xiriirta inay ka qayb galeen waa dhalinyarada dagaalka dawladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigray dhexmaray balse waxaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shareef Xasan Shiiq Aadanna waxa uu sheegay in doorashada waqtigeeda dib loo dhigi karo balse muddada xilheynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay ku egtahay 8 Febraayo Samsam Maxamed Cali musharax madaxweyne Shareef Xasan Sheikh Aadan oo laba jeer gudoomiye baarlamaan soo noqday iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan su'aalo lagu weydiinayay ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan doorashada Soomaaliya 2022 wuxuu soo jeediyay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rais wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan madaxda maamul goboleedyada iyo murashixiinta ay ka wada hadlaan qaabka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya iyo in lagu gudbo aqabada taagan Shareef Xasan Sheikh Aadan ayaa sheegay in waqti ahaan laga gudbi karo muddo xileedka dowladda oo ku siman 8 Febraayo 2022 balse ay tahay marka lagu heshiiyo sida wax lagu wadayo diyaar garowga iyo qorshaha hoosha lagu wajahayo doorashada koor muddo xileedka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ka digay in muddo xileedka madaxtooyada uu dhamaado iyadoo aan laga heshiin doorashada Soomaaliya iyo hab maamulkeeda 8 Febraayo hadii la gaaro dib heshiis la yahay mushkilad ma jirto oo doorashada loo yahay oo roadmap loo yahay dib loo yahay nooceeda waqtiga ay dhacayso sida ay u dhacay hadii loo yahay wax dhibaato ma jiraa dhibaato laakiin waxa imaanay hadii ayadoo 8 Febraayo la gaaro ayadoo doorashada ay u dhacayso aan heshiis laga ahayn waqtiga ay dhacayso aan heshiis laga ahayn hadii taas ay dhacdo mas-uuliyadda ha qaaday dadka maamulka jooga oo madaxweynaha ugu horeeyo marka aniga waxaan qabaa in lagu heshiiyo arrinta ayada si dadka oo dhan ay dhibaato uga baxaan hadii wax ku darsamaan dhimale waxa ku darsami karaan waqti waa ku darsami karaa madaxweynaha laakiin 8 Febraayo kaga eg tahay hadii la heshiiyo sidii wax loo maamulaayay iyo wixii la joojinayay iyo waxaan la bedelaynay in wax la magacaabayn horaan loo sameeyay arrimahaas oo dhan kulligood waa la yaqaanaa habkii loo sameynayo marka aniga waxaan ku talinaa in shir la isugu yimaado oo degdeg ah ayna ka qayb galaan madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha iyo maamulada ay ka qayb galayaan in si degdeg ah loo isugu yimaado roadmap iyo waqti in lagu heshiiyo muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku siman 8 Febraayo 2022 waxaa ka dhiman 29 cisho oo keliya mana saldhigan doorashada oo waqtigii loo qorsheeyay ay ahayd inay bilaabato 2020 Samsam Maxamed Cali Mustaqbal Muqdisho waad mahadsantahay Samsam iminkana magaalada Hargeysa
السياسي جير علي مذوبة وهروج بح حزب يقعد كدب خلاف سواء كلا نحكي لا يسجى يقدوميها حزب جاسي فيصل علي ورابع وحومات الدب يقول أبت حزب يكب حي يقعد وبحين تور كانوا حارجيسك صدري وري محمد دعاء عبدي سياسي جير علي مذوبة وهروج ترسنا حزب جا معارض كاه يقعد aya xisbigaasi iska gategay kadib markii uu khilaaf soo kala dhaxgalay isagii gudoomiyaha xisbigaasi uu cid engineer Faisal Cali Waraabe balse siyaasi jiir oo maanta markala warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xisbiga uu dib ugu noqday isla markaana arintii hore khilaafka u keentay uu isagu mas'uuliyadeeda lahaa waa kan siyaasi jiir oo arintaas ka hadlaya ragga joogay ee xisbiyanka xisbiyadu way ka baxaan meel kale way u guuraan aniga se mayda inaan meel kale u guuro asbaabii aan kaga tagay aan xisbiga ahayn marka ay talaayiga ahayd inaan u gudbiyo farinta xisbiga isagoo taladii ku jiray ma arko uu qaatay wixii ay dibsadeenna aan imkadanna ka raali gelin si kastaba haatee siyaasi jiir Cali Madoobe oo maanta dib ugu noqday xisbiga mucaaradka ah ee Ucud ayaa marar badan xisbigaasi ka baxay mar kalena ku noqday Maxamed Ducaale Cabdi guud ahaan daan waday warka habeenay telefishinka mustaqbal ayaa taas ku soo gabagabeynaya Liban Maxamuud Sheekh ayaa nahay inta ku kulmi doona warceenkan oo kale inta nabadgelyo Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud accountkaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet